كسر دو برامجك ترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين بلشدة أي أقبانين ونقونيسا بلشدة أقباهي ذا بضا هذا ترتن كان واحد مال قلنا يا بنك عالمي جاء بريمير بنك كل تي وعن وناشن ربضان كريم لما بدأ وضيع شكو حنا برنامج ترتك هذيك برشدة ومال قلنا بنك عالمي جاء بريمير بنك سمر كاسنا شكو حلقامين فكر كيس يا لبور كيس هكنا أقول يا برشان وارق بريمير يو بعض كلا برامج كلا شغالين شيء أردت أشام عدد بدر أردت تايي مشروعين تذا كلا يشدو كلا بلش وين تكلدون أردن على صور قادي شكد بريد شيء وحن ما كلا تعالى دعوة لأن تكسرون برامج كي حساب بناء ترتك هذا قبل شدة أو أي كتر ثمان أردت أشام عدد كلدون يسمان لأن كتر أي هذا يكلدون بالشدة وفلين يعني برامج كي تطبع ثم حكوا كل مدونة ما هبكن عوا حكوا كل مدونة لبلد أشام عدد أرس أبا ميديكال كولج يشام عدد أرمس الله بدو واحد لبلد أشام عدد oo kamida jaamacadaha weyn ee Soomaaliland ka jira labada jaamacad waxa ku tartami doona tartan kamida adeega bulshada uu fulin doonaan bulshada qayb kamida horta u baahan in adeega loo qabto maxaa u yahay adeegaasi waxaan toos u gudagali doona tartan labadaasi kooxood dhaxmari doona waxa hadda soo galay ardaydi ka qayb galisay tartanka ee ka socotay jaamacadda Addis بسم الله الرحمن الرحيم مقعد عبد الناصر موسى وحن كسعودا جامعه السبا ميديكال يونيفرسيتي وحن ترتمنا قيب قلنا ترتنك اديق بلشده اي مال قلي بريمير بانك وحايغنا هدا سو غليا ارديدي كسعودتي جامعه ارمس او كقيب غليا ترتنك بسم الله مقعد عبد الله احمد محمد او كسعودا جامعه ارمس يونيفرسيتي غارهان كليه ارمها بلشده وحن كقيب قلنا ترتنك واديق ارمها بلشده او مال قلي بريمير بانك waxay imi ka soo galay goobta tartanka ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan ku soo dhawaada tartanka adeega bulshada oo runtii aad ku tartamaysaan sidii adeeg bulsho aad ugu qaban lahayd bulshadiina in waxa ku tartamaysaan dadka taabaalaysan ee u baahan runtii adeega bulshada inaad u qabataan waxaad maraysaan saddex wareeg wareega kood hadii aad ku soo baxdan wareega labaad baad u gudbisan hadii aad ka ku soo baxdan ka finalka ah lagu kala hadhay baad ka ku soo baxaysaa marka runtii waxaad la jeenay gool iyo gobanimo in halkan baan ku hayaa waxaad ku tartamaysaa haafilaysaa kulay tartanku mar baracdi barmadow u leeyahay laakiin rajadan Ilaahay ka filayna waxa weyn inaan guuleysano oo aan guusha anagana raacdo taasan Ilaahay aan ka filayna anagu tala saarayna Ilaahay ii kartidayna insha Allah waxaan filaynaa guud ahaan annagoo ka socona jamcada Armas guul gabnimo in filaynaa in halkan waxa ku qoran waxaad ku tartamaysaan gruubka sabalan u dhiibo waxa ku tartamayaan qolka saafurto balaha eegto marka haaxirto waxa ku qoran waxaan ku tartamaynaa waxa ku qoran warqada waxa ku tartamaysaan in hal qof oo caruura oo derbijiifa aad nolosha derbijiifka ka soo saarto oo aad ku darto nolosha caruurta kale ee reer Soomaaliya lacagta aad haysataana waxay ku jirtaa bushqada waxaad haysataa 4-5 saacadood oo ka bilaabmaya marka hawsha laydku wareejiyo oo ah iminka okay hadda laga bilaabo waxay idin bilaabmaya tartankii muddada haysataana waa 4-5 saacadood gudahood xadir jeenaya insha Allah guul waxa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan hadda waxaan ay gudagelayaan sidii ay hawsha u qorsheysan lahaayeen ardaydi ka socotay jaamacadda Addis ayaa waqtigan wada tashiga ay sameynayaan waxa ay ku go'aamiyeen inay qaataan ama ay la baxaan magaca daryeele sidoo kale ardaydi ka socotay jaamacadda Armas ayaa wada tashigii ay sameynayeen kadib waxa ay iyaguna qaateen oo ay la baxeen magaca bulshaka tartamayaashii jaamacadda Addis ka socday ayaa waxa ay iyagu gudoomiye u doorteen Sakariye oo ah xubin iyaga ka tirsan dhinaca kalena tartamayaashii ka socday jaamacadda Armas ayaa iyaguna gudoomiye u doortay Cusmaan
falanqayn iyo dood kadib tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan waxaanay hadda fuulayaan baabuurta si ay hawsha u bilaabaan hadda tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis ayaa waxa ay raadinayaan ciidii ay hawsha u qaban lahaayeen waxaanay baadigoob ugu jiraan inay qof ku habboon helaan waxa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaashii ka socday jaamacadda Armas oo raadinaya cidda ay rabaan inay adeega bulshada u qabtaan duruufadag baan ku koray daryeel hooyana mehelin dadaal aabna tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis ayaa helay cidii ay adeega bulsho u qaban lahaayeen dadkana kuma lihi walaal waxaan nuu hoydaa darbiga baxida dacalkayga bismillaahi raxmaani raxiim dadaal dheer ka bacdi waxaanu soo helay labadan wiil yarar daadood aad ku yaryar tahay suhayb yare iyo mawlid yare oo labaduba aanu kasoo kaxaynay dooxa magaalada Hargeysa iyagoo qaab kala weega yacnii mid qaab kala lahaa iminka waxaanu geynaynaa xarunta dowladda u qaabilsan agoomaha maxamed mooge baanu iminka ku soconnaa taasaanu ku wareejin doonaa oo nagala wareegi doonta sidoo kalena tartamayaasha ka socda jaamacadda Armas waxaan ka socdaa jaamacadda Armas gaar ahaan kulliyadda social worka maanta waxaan wadnay kays ah inaan ilmo child street ah aanu ka soo saarno xaaladda iyo duruufta uu ku sugan yahay isla mar ahaantaana aanu beddelo nolol fiican oo nolosha dhigiisa kale carruurta ay ku nool yihiin marka maanta hawl badan oon qabanay kadib waxaan ku soo guuleysanay iminka inaan soo helo ilmahan oon ka soo helay dooxa isaga oo markaasi aan wax daryeela haysan hooy aan haysan wuxuu cuna aan haysan markaan ilmihii aan la hadalay aan wareysanay aan darsnay xaaladiisa ilmaha waxaan ogaanay ilmahan inuu yahay qofka rasmiga ah ee u baahan maanta inuu fursad helo fursad waxbarasho helo fursad helo hoy u dego markana tartamayaasha ka socda jaamacadda Armas ayaa bilaabay inay iyaguna godogalaan hawshooda ayaa adawrsigaay baray tarxuma badan baan qabaa dukay iga waxaa ku sidan dabku waayuhu isuuday handoora marbaan lahaa damiir togan baan lahaa geesta kalena kooxdii ka socotay jaamacadda Addis ayaa waxaa iyaguna xarunta derbi jiifka ku wareejiyeen labadii caruurta ahaa ee ay soo heleen dulligan nolosheen ku jiro diftay idan waxaan arkaa da'day idan markay tagan dugsiga iyagoo qurxoon markana kooxdii ka socotay jaamacadda Armas ayaa ilmihii yaraa ee ay soo heleen waxa ay ku wareejiyeen hooyadii bismillaah ilaahay baa mahadsan alxamdulillaah magacaygu cabdillaahi axmed maxamed ilaahay baa mahadsan kale hawshii aan saaka bilownay iminka gabagabadeedii halkii u dambeysay ayaanu taaganahay saaka waxaanu bilownay hawshan sagaalkii aroornimo cabdirashiid waxaanu u keenay xaafadoodii oo ka maqnaa muddo hooyadii ayaan ku soo celinay muna farxad aad u weyn bay ahayd inaan iyo hooyadeedu muddo kala maqnaa inaan isku soo celinno annagana sidoo kale farxad baynu ahayd intaa wuxuu dheereeyay cabdirashiid qof muxuu ahaa derbiga seexanayguu ahaa oo baahiyo diifi ka muuqatay hawshiisii maxaa ahayday iyo dharkii iyo aritirkiisiina waanu soo dhammaynay inaanu suhayb iyo mawlid yare ku wareejino xarunta dhaqan celinta maxamed mooge wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ay gacanta ku hayso suhayb yare iyo mawlid oo aanu kasoo kaxaynay dooxa magaalada Hargeysa kuwaasoo ahaa derbijiif ku dhex noolaa dooxa magaalada Hargeysa waxaanu garanay inaanu xarunta dhaqanka keeno sidoo kale inaanu waalidkooda xiriirsiino suhayb iyo mawlid inaanu xarunta dhaqanka celinta keeno iminka waxaan ku wareejinaynaa maamulka xarunta dhaqanka iyo
حرونت ده كان علنتا بجمد محمد موجي مروج منا سقو مديجا مقن ما ده بيسقي ده إيه كأنه ناي ألعبت أنا كوش قيسن كرييو ده باهدي هي سبع أيجا بهي أو أرتد أنا نو بحد نقيا خليبي وفرح سمان ما شدي ده بسمو هتيله إيه ما هذا سكلي كلي نعرفه تن أنو كم عاونا دربتشي وقفستو سومال لان كنال واتبعت بقى صارن وأنا نقول ما هذا علينا يا دلني يرتا استوصاح القانطي إلا بدا عرورة كانتي إن شاء الله استهاي بيو موليد أيام قرى الدق مهلين فرحة وانك لا دنا وحان قشدا دريس مرياها دوقيت قبطان دوحيو إذن معونو دوغا أغوحان قيب سناهم بدا آداد السان برباد عونو قاي مركي واين طبيب وبد كادر بيشيف كأباب الحلوصة ميو أدون كنفي كليه ني ورحمة دربيقة أقلبي كليه ني ورحمة وقادة أما ندود ورحمة عرور تقيقة باحن أدون كوها صوتيان أدون كوها صوتيان نفبان هاي ديلي دو تنتالي يعيل قبطو انتو داو عاي وقتيقو دربا حدا وايهيو تروفوهو دلان رغون دلان آن والديو والالا دشي اللحين دبتي اهل بان هو وضاد دين عيقا ايو كوكري دربية دا انتاوان ديهرنا دنبالان صودرنا حدنا لمدادا يه كوان ادواقا يو ميهي دان دقال لحين انتان اسكو ديغن هيو دماء صومالي يه دقائستو وركيقو اركو دايها افورا دباتده كوچيران هذا دستين غريو سريع دقتين قرحون در إياه بس سعرتين أنا قد دل صوت إيو تحنته وحبك ما هي ونو هذا ديني قاعد انتظر مركز دركتان قبطان ولي بدل دل إنسان أنا قد ديف من هيلين تندمي أون ملكين مركز ناينو كلا برنو حبناها قد دقة ترتن كأدي قبل شدة مبارك إبراهيم آر وصو سارها إياه معمولها برنامج ترتن كأدي قبل شدة مبارك وحو قدومية كحيقين هراء وغاها جامعادة هرقيسة إما كان هو قدوميها جامعادة بدر واكوما إسماعيل آذن ميعاد إسماعيل وحو وحبرشاد هير كلاباد إيه ماستر تكادم إستي جامعاد كو تالا مغالا دا لندن إسماعيل وحو مددير ودامك لدوان أو يورب يوغويق أميركا كسو بحيي تو برا لحيرا هرو مرينتا بلوشادة إسماعيل وآساساها حرونتا شقادة بورما إيه لو يقانو بورما شوب سنتر أحمد علي حسن وإنجينير ماستر أوف ساينس ديفلوبمنت ستاديز وحو كاقاتي جامعادة هرقيسة ووسيركي هوري عدالة سومالي لان وحاكلاه وهرو صو نقضي وسيركا عافماتك واتوما نورم حمود عمر نورم حمود عمر وقبر لغاها نافاكا وحاني مدر دير كسو شقيني سياريمها بلشادة يدو قدوميكا نقطي أورركا نافادة سومالي لان SNDF وبيرلي قنع سيغانا كتشرتا ugu dambeeyna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaxnug waxa uu master culuumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taala wadanka Uganda sidoo kale waxa uu master ta labaad ka qaatay jaamacad ku taala wadanka Sudan waxaana muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa sidoo kale waxa uu madax ka soo noqday hay'adda African Relief imka waxa bilaabmay inay tartamayaashu ay u soo bandhigaan gudiga garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen waxaana hadda soo galaya tartamayaasha ka socda jaamacadda Addis بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Iskariic Usmaan Xirsi oo ka jooda Jaamacadda Al-Sawa Medical University waxaan ku tartamaynaa inaan hal qof oo darbajiif ah aan ka saarno marxaladda darbajiifnimo anagoo nolosha carruurta kale ee Soomaaliland aan ku dareyno marka koobaad saacadan meesha ka dhaqaaqna waxa 9:00 barkii subaxnimo ah hawsheeda aan bilownay ujeedka nolosha wuxuu ahaa inaan hal qof oo darbajiif aan nolosha darbajiifnimo ka saarno laakiin waxaan sameynay mid ka fiican oo waxaanu laba caruur oo darbajiif ayaan ka saarnay nolosha
aan halka markan marinay qeyn waan isqaybinay group waxay qabtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si sharciyada u sameeyaan caruurtan lagu geyn lahaa xarunta darbajiifka mid ka mid ah xarumaha darbajiifka qaybna waxay qabteen inay ilmihii yaraa doonaan haddaan ku horeeyo qolada tagtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha sharciyada samaysay way nagu adkaatay sharciyadu waqtigo goor dambe ahaa oo 12 ku beegnaa shaqaalaha dowladdu waqtiga gabagabo ku dhowday shaqadoodii sharciga oo adag oo laftiga loogu talagalay marka hore maxkamad la soo mariyo xeerlaan la soo mariyo dandana sistamka loogu soo daro lagu geliyo xarunta sistamkana lagala baxo hawshaas soo adkeed oo dowladda waqtigan shaqaynayn way nagu adkaatay laakiin waanu ku guuleysanay inaanu helo warqadii aan ku xareynaynay labada caruur ee darbajiifka ee da'doodu tahay 12 ilaa 12 magacoodana la yiraahdo Suhayb iyo Mawlid warqadii markaan soo helay gruubkii kale waxay yimaadeen waxay ka bilaabeen marka hore suuqa magaalada Hargeysa marka hore waxaan ka bilownay waxaanu war ku helay in wasaaradda shaqada iyo bulshadu ay haysato list dadka ka baxsan xarumaha oo darbajiifka suuqa oo qaarkood dad iska hayaan oo in la caawiyo lagu talagalay ay hayaan kuwaasaan weydiinay marka waxaan ugu dhahay kuwa waxay ka baahi badan kuwa kale waxaan qoladii kale waxay bilaabay inay suuqa marka hore tagaan oo suuqa kasoo baadhaan suuqii markay kasoo waayeen ama suuqii daadi iyo dekartaryadan sidanay ayna xushayaan kasoo weynay waxaanu tagnay dooxa magaalada Hargeysa ayaan kula kulanay yacni darbajiif fara badan oo daadoodu yara weyn tahay sidoo kale darbajiifka fara badan oo kula kulanay waxaanu ka helay ilmo yar marka hore waxaan wiil la yiraahdaa Suhayb oo hooyadii degan tahay cakaare aabihii yahay agoon waa aabihii dhintay sidoo kale muddo shan sano ku jiray darbajiifnimada ku jiray aduu marka labada caruur helay waxaan bilownay caruurta inaan u iibino inaan cunto siino dandatan inaan meeristoodii waxoodii bilowno qaabkii aan ka bedelo inaanu geyno dharkii u iibino ay u baahnaayeen inaanu iibino shoobino aanu geyno xarumihii shoobinka si dhaashigadoodii waxoodii aanu bilowno iyo inaanu dhakhtar geyno maadaama anaga ka fakera inaan caruurta meesha ku jirtada caafimaadkooda laftarkooda hadday hepatitis B qabaan oo jonis cad qabaan hadday aids qabaan inaan waxaas oo dhan ka baarno aan xaruntii geyno marka waxaan ka baarnay xanuun kasto ay qabaan dawooyinkoodana waanu qornay jawaabtina waanu soo qaadnay sidoo kale waxaan u balan qaadnay caruurta inaan monitoring sameynayno caafimaadkoodana xarunta MRC Immigration Response Center ay la wareegayso wax kasto dawooyina ama caafimaad caruurta ay ku jirta ay u baahdaan marka intaas aan u qabanay inaan aad iyo aad u mahadsanidiin dhamaantiin oo mahadsantihiin hadaan ku bilaabo qaybta su'aalaha waxaa la idiin diray hal qof waxaana soo sameysteen laba qof xagga kharashka markaad eegtaan lacagta la idiin dhiibay iyo calaaqo intaad kaga baxday sidee u xisaabin kartaan waa mahadsantihiin dhamaantiin qof inta lacagtana loo dhiibay waxay lacag $400 sidaan qarash aan ku sameynana waxay ahayd maadaama marka horena loo diray hal qof laakiin baahida aynu garanay inaan qof kale ku darno si nolosha aan ugu saarno laba ilmood oo nolol xun ku jira ama darjibaysnimo ku jiray ay nolol wax ku bartaan qofkiiba waxaa nooga baxday qofkii waxa ku baxay $400 labadooda guud waxa nagaga baxay $560 baa nagaga baxay waxaa noo saaray $560 waxaan ugu talagalay inaan iyaga laftirkooda monitoring loogu sameeyo de inaan mar ku dhadhahno 10 isku joogu iibiya waxaa ka qurux badan xaaladaha markasta u soo baxaya in caruurta lagula dabagalay lacagta anaga u hayna laakiin waxaan kula balanay inaan ku wareejino inaan tamuno la yiraahdo haysta xarunta darbajiifta maxamed mooga haysta ilaa hadda anaga hayna laakiin inantaasan kula balanay inaan kula wareejino lacagta oo ay u siiso waxyaabaha aasaasiga u baahan tahay bismillaahirrahmaan aan su'aasha labaad raacsado marka hore waxaad carabka ku dhufateen in ay sharciyeyntii lagu geyn lahaa xaruntu ay idinku adkaatay markii dambena waxaad sheegteen inaad hasheen oo dhammaystirteen ood geyseen 12 ahayd oo laga rabo waxay xafiisyadii dowladda haddana same day aad geyseen see ku suurta gashay waxay ku suurta gashay marka hore agaasimaha la kulanay agaasimo sistamkaas noo sheegay ilaa maamulka xarun programkooda la sistamkaas uu sheegay laakiin waxaanu sameynay dad soomaalidu kale taxdax ma weydo taxdax iyo daraganimadaydu maanu sameynay waxay noo ogolaadeen in iminka caruurtii nalaka sii qabto as a temporary sharcigana berito la dhamaysano marka waa sharcigama dhamaysan marka sharciga waanu dhamaynahaa oo waanu sidanaa sharcigii caruurta jawanadayadii waxayaguna waanu sidanaa sharciga caruurta meesha ku joogaan waanu dhamaynay oo waynu xarunta wayna siistay marka temporary bay maalinta nooga sii qabteen subaxii dambaanu sharcigii caruurta dhamaystirnay lacagtaa tiraahdeen maamulkan ku wareejinayna ayaa damaanad qaadi kara in meesha lagu talagalay lagu isticmaali doono jawanada iyo sidoo kale muuqaaladan soo dubi doono inshaa allah okay marka anigu halkan yar raacsadan boobo saaxiibaday labada caruur midna waa 10 jir midna waa 12 jir marka labadaba ma agoomaa labada caruur midu labaduba waa agoomo
لكن مدي سما مدغنا ان هرغسه مدغنا هويد بابو هود لا كسو قاداي هلكن بو يمي هويد ما كان يمي بو اي هويدي كتغت ساسو صدح سن دربتي فوجري كتمن جيركا ككلنا هويدي وان لو خيرينا خيرو فربد ما نسميناي ان شان سنه سن دربتي فيلمدا كجري marka labada caruurba een waxa agoomay ahaayeen aan aan haysan midna duuxa midna labadu agoomay ahaayeen iyo waa in nidaam ahaan ee imka lacagtan aad haysan nidaam ahaan haddii aad lacagti wax loogu tala galay oo aydan kharash gareen suulad ku soo celisaan ma hameeshi leedinkii may hadina la ka xadsan dabcan wana soo celinayna waxan diin waxan diin hadii leedin ka xadsado ma ha sidoo kale inantu waqtiga imka lacagti qacantaan ku haynaaba marka baahiyahoodi markay u baahnaa markaan u dhameystirnay waxaan aragnay ciyaalka maadaama in waalid aanu ka dambeynin u baahan karaan waxyaabo kale to in lacagtan aanu hayno waliba hadii wax kale ay u baahdeen jeebkayga anagu aanu kaga darno waxa kale oo qofkii ibnaamka wuxuu u baahan yahay hooy iyo hurdo iyo caafimaad caafimaadkoodan damaanad qaadnay intay ku jiraan inay kaleeyaan bismillaahir rahmaan rahiim aad baad u mahadsan tihiin markay ay xulanayseen labadan caruur ah sidaan ognahay hablana way ku jiraan maxay heeday derby chiefka waliba hablahaasi nugul marka mar hadaa go'aansateen inaan laba ka dhigtaan maxaa isugu dheeli tiri weydeenoo inaan iyo inaan uga dhigi weyde horta barkii hablawaan raadinayba waan weynay marka meeshaan tagnayna aan ciyaalkii dhan aan wareysanay iska maanaan qaadan labada ciyaala markan wareysanay waxaan aragnay labada ciyaala ay xoog u doonayaan meesha la geeyo midda kaleeto kan kale anagoo markii ma doonayna mar qoraato qaadanayo kan kale wuxuu naga dalbaday inaan isagana ku darno cosigoodii iyo maadaama ay si badan ay xoog u doonay ciyaalkan ay doonayaan hadhu talo weli wax noqdaan oo inaan rabin inay derbi chiefnimadan ay ku sii jireen sansa labada ciyaala oo qadqoorna markaan aragnay inay xoog ugu baahan yihiin sidoo kale waanu raadinay laba caag dumar waanu raadinay in badan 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 baanu raadinay laakiin gabadh weyn mooyi ama gabadh lixitmajirtmajirka weyn mooyi waanu weynay dumar dhinaca kalena hadda waxaa soo gelaya tartamayaasha ka socda jaamacadda Armas oo soo bandhigaya adeega bulsho ee ay qabteen waxaan sheegtan magaciina noo sheega magacad بسم الله السلام عليكم ان مغعي وسيم عبد القادر حسن ان وحان كسودا جامعه ارماس يونيفرسيتي مغع جروب كيغنا وحوي بلشكاب وحان ان كقيب غليني ترتنكي اديغياشه بلشده كيس كان كترتمينا وحو ها كيس تشايلد ستريت ان وحان بيكسناي غوبها لغا هلي كرسده دوخيدا ايو مست جامعه اريا اي سوغو يمادان ilden baayeen waxaan sameeynaa qiimeyn in ay sameeyaan social workers kuma ka ay cases-ka galeeyaan oo ah case management process-ka sida inaan in consent form la sameeyo in ogolaasho in assessment form waxyaabaha la sameeyo formamka markaan soo diyaarsanay qiimeyn baan ku sameeynaa ciyaalkii raay oo dhan tan u tagnay intii gaari kareenay waxay noo sheegeen in xarunta aanay diyaar u ahayn oo aan hadda aanay tagi karin xarumaha anaguna waxaan doonaynaa kiis sustainable noqdo oo waara oo guuleysta mana rabin caruurta inaan ku qancino kaliya tagaaya taga maadaama iyagu baanay rabin oo ay qaarkoodba noo sheegeen in xaruntaba ka soo baxsadeen kadib waxay noqotay inaan dhinac kale uga wareegno raadino ilmo waalidkii maanta ay nool yihiin haddana ka doorbiday in nolosha derby chiefnimada inaan noloshaasi ka soo saarno waalidkiina aan ku celinno xaaladaha ku kalifana aan ogaano kadib waxaan sameeynay waxaan anagoo kala tashanayna afhayeenka derby chiefka oo aanu xiriirnay waanu raadinay waxaanu soo helnay case ilmo yar oo waalidkii oo magaalada joogay isagii derby chief noqday ilmihii waanu ka xaynay waxaanu geynay gurigoodii baan tagnay qiimeyn baan ku sameeynay waxaanu ogaanay inay duruuf dhaqaale kaliftay oo hooyadu ka dalbatay ilmaha inay baalash u dhiibto oo quudan daruurigii isagu soo saaro kadib qiimeyn markaan arrintaasi ku sameeynay waxaan go'aansanay markaan horta qiimeyn ku sameeynay arrintaasi hooyadana dareenkeedii aan weydiinay tiri duruuf dhaqaale ay kaliftay laakiin ilmahayga waan la jecelay inaan waxbarasho helo inaan qaalo waxa la aniguna ma awoodo inaan soo shaqeeyo ubad yar baan haysta kama natagi karayo waxaanu fahannay kowska problemku inuu yahay dhaqaale darro kadib waxaanu ka fikirnay inaan hooyada il dhaqaale u abuuri karno anagoo self determination sameynay kala tashanay hooyada shaqooyinkay qaban karto maadaama ay ubad yar haysato oo aanay awoodi karin dibadda ka soo shaqeyso soo jeedina fara badan aanu soo jeedinay oo ka mid ahaa inay ama haafto noqoto shiid iyo cadar iyo waxa u keeno iibiso ama si ay noqoto ama ay keento wax gurigeed wax ku iibiso waxay noo sheegtay in gurigeed wax ku iimin karayso cunto samayn karto agabkii waanu soo iibinay raashinkiina waanu soo iibinay
sidoo kale counseling baan u sameynay hooyadii oo hadii ilmaha ay dibadda isaga dirto cawaaqibta ka dhalan kartay ilmaheeda mustaqbalkeeda saameynaya ilmihiina laftirkiisa counseling baan u sameynay kadib kiiskii waxaan ku soo gabagabeynay inaan hooyadii il shaqo u abuurnay oo ay ku ganacsato quuta daruurigeena ku soo saarato ilmihii ballanqaad fiican aan u sameyno oo aan u sheegnay inuu berito la mas-uul noqon karay hadduu maanta waxbarto waxbarashadiisana annagu aan kafaalo qaadanayno maadaama waxbarashadu xidhan tahay aanu marka dugsiyada la furo aanu geyn doono balcadda iyo bugaagtan aanu qaabili doono raashinkii ubadkiira waan u soo iibinay reerkii gogoshii iyo waxyaabaha isticmaaliya waan u soo iibinay baahidii kasta aanu odhan karnay way jirtay waanu miit garaynay waad mahadsantihiin okay anigu aan su-aasha ku bilaabo waad mahadsantihiin ilmaha aad ka kaxayseen meelaha darbijiifka ejkiisu intee buu ahaa wuxuu ahaa bismillah ilmahaas wuxuu ahaa toban jir sababta aanu u kaxaynay sabab kuma weydiinay toban jir buu ahaa marka ma wax okay ilmaha markii aydun hooyadiibaa toos ugu geyseen hooyadiina markaa wax u abuurteen shaqo abuur baad u samayseen mayna ka fiicnay inaad geysaan xarun waayo xarunta waxaa ka jira nidaam waxaa ka jira system waa la ilaalinaya ilmihii ma ogtahay laakiin beri ka maalin ma laga yaaba inuu hooyadii ka soo baxsado marka horeba daylan uu ka baxsaday haddana uu ka soo baxsado haddana dub ugu noqdo halkii qodobkaaad muhiim weyaan waan discuss garaynay waanu ka fiirsanay sababta ugu weyneen u dooranay inaan ilmaha yar hooyadii ku celinno annagoo ka doorbidaynaa inaanu geyno maxayd xarunta lagu keergareeyo ciyaalka yar ama rehabilitationka loogu sameeyo waxay ahayd ilmaha yar wuxuu ku jiray marxalad lagu kantarooli karayo haddii la tuso jacayl waalid maxay ahayday baahiyaha guriga uun maxayahde la daboolo maxayahde uu helo waalid ka agdhow iyo hoy ooga wanaagsan ayaan u aragnay waalidkii inay tahay maxayahde marka la barbar dhigo xarunta maxayahde rehabilitationka lagu sameynayo innagoo aragnay maxayahde dhallinyar badan oo ka soo baxsaday maxayahde xarunta markaanu waraysanay waxaa nagala qurux badnaatay noogana muhiimsanaatay inkastoo uu ka adkaa haddana waxaanu door bidnay ilmo yar oo toban jira maadaama uu ku jiro marxalad la qaban karayo ilmaha yar aanu kusii maxayahde talax tegin balwadihii iyo sidii xabagtii oo kale aanu weli maxayahde qof adhagtira aanu noqon laakiin uu muddo kooban ku dhex jiray waxaanu u aragnay in waqtigii ugu habboonaad laga qaban soo gaabi laakiin waxa kaloon raacsan lahaa waxaad tilmaamteen idinku inaydun kasii warhayn doontaan xataa waqtiga soo socda balcadiisa iyo waxaa idinku aad sii joogtayn lahaydeen idinka awooddiina intaa ma gaadhsan tahay waayo waxaa laydin dhibay $400 $400 laydin dhibay imaka meed ku dhamayseen ma meelba wax u dhigteen mise idinka iska xil saaraya wixii imaka ka dambeeyo balcadiisa iyo joogtayntiisa su-aal fiican wey aad baad umahadsan tahay kharashaadkiina loogu talagalay horta waanu ku dhammaynay baahi badan oo ka jiray guriga markaanu aragnay mushkiladu ma ahayn inanka yaroo keliya sababta maxay ahayday haddii nimka sabab aan nagu kalifaysay oo lacag noo soo hadhaysay aan usoo reebna may jirin waayo waxaa u baahnaa xaafadda marka laga yimaaday inanka baahi badanoo jirtay awgeed maxayahde kharashaadkii inaanu kharashaad dheeraada anugu maxayahde naloka baahday mooyaane waxaan ka soo reebnay ma jirin maxayahday ballanqaadka aan samaynay waa mid annaga naftayada ama annaguba arday baan nahay laakiin waxaan ugu talagalay meesha doonto waxaa nagu qaadatay inaanu keenno bismi illaahi raxmaan raxiim waxaad sheegteen in ay hooyadu markii hore inanka yar baalashka iyadu u dhiibtay oy suuqa gelisay kadibna maxay ahayday ilmaheedii uu sidaa ku noqday derbi jiif iyo qof aanay ka warhaynin oo aanay mas-uul ka ahayn caruurtii kalena ay haysato oo ay leeday kuwanaan danaynaya halkaa miyaanay idiin muuqanin in ay maxay ahayday maadaama oo markaa horeba mas-uuliyad darra ay jirtay ay caruurteedii qaybna soo xaraysatay hoosta gashatay midna aanay ka warhaynin in maxay ahayday maanta marka suuqa looga soo qabtay lacagna lagu siiyey berina inay nooc ganacsiya ka dhigto haddana dib u celiso maama waad mahadsanta waa su-aal fiican markaan assessmentka ku jirnay taasi waanu ka fikirnay laakiin hooyadu waxay ku sababaysay ilmaheeda inay ku tiri gelinna hooyo soo shaqee gelinka dabana madarasada ayaan anaa ku daray bay tiri oo madarasad buu dhiganayay mustaqbalkiisana waxay ahayd hooyo ay ka go-antay inay ubadkeeda ilaaliso sababta ka reebtana waxay ahayd may awoodi karin inay dibadda ka shaqayso ubadki kalaan cidiga kaga tagtaanay haynin saas bay u dirtay marka may lahayn guud ahaanba ku maqno dibadda may lahayn ee wax ka go-naed inay horumar gaarsiiso ilmaheeda waay su-aashaan weydiinaya wax weeye haddeer waxaad noo sheegteen hal ilmo oo cidi idiin keentay inaad iska qaadateen
ما أنت ترعى رورة سبوس آد إكتين وآد حالده هو ذاك الغيم غيميسين ما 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 مسلمي اللي يدين كانوا بتسك قادتين إنه حوي ما قف قف كوسه ريا وسبوس لقيا ببين تجرني سقف كاسي أما كجرنا يابا إن هذا النمبر ده عرورة وحالة ده كوسوغن ويمكن واحد نوش إكتين مسجد ميلاي كوسوغن مسجد شامع أيوه يضاحة سليقة دحانا هبين كي بيوهو يدانو أمن بيدان محوها يعني عرور تاس دينا النمبر قفونا اسكي قادة سيداكو إذنكو إيل وحان كو دوراني مركي هوران وحان سمين قيمين وبت كوان ورايساني وحان كوراني مستي شامعة داد بدانا وان لشاكي ساني وحان ارقنا وبت كيني يقو يهين وبدا يهين داد دي بدان بارتاي او اي كلافي عانتا هيني هوي هلان ما دامن عقل قودو آنو يسكو في اللين إني دي بدان شوغان دي بدو قوافي عانتا بيدارين سيهين كدب حروميهين وحي نوشاك إني يقو كسو نقضان وحان نسرين تاد كيس ما انتا لما يسين هادانا وديبو سو نقل لها او عروتاني حرونتي وقصو بحسن لحيان سببا يشيك إني ولي تاقن تهي وحا دونتان ميد دروفي كو كلفتين ودي بدا تقو دروفتانا آد حميد كرايسان والد كون قفل بقوري جيسو أيو كو سي شرف لو نولان كراي ادو جيسان سدا سيبانو غدورن يا قار كلو او سدا وخا اد شيغي سيدله سيفوينكا اد شيغي سيدله ها يا جيري كراده وانو رادني وانو وين المها سانو هلك وي بناي كو حرونتا نوغين كرنو لكن المها سانو هلك كيس كان انتو كو بدو خان كو قادنا قيمينتي باي والدكا قويس كاسي ميل او دخل غنعسي كاسو غلو دخل انكا ميل او كاسو غلاي ميه جيرتي ماركا ايغسن حالاد دقالو كسميه غويس ماركان قيميناي xaaladda muheysan meel kale oo dakhligu ka soo galo waayo aabihi xaafadu uu iskaga tagay xaafada oo uu dayacay ilmaha kale maxay siinay si xaqiiq wax ka soo galeen ilmaha kale jaarka ayaa ka warhayay oo jaarka markan uu diinay ayaa muxuu hayay xaaladoodu kala socon jiray maamadaas miyey horeg wax ganacsi ah u sameysay guriga wax moogu sameyn jirtay wax magadi jirtay inuu wax ma iibin jirtay maya ma iibin jirin marka hadda ugu horeysay inay ganacsi bilowdo ha waanan wiidiinay xaaladda waan soo bandhignay inaan ganacsi u abuurno iyadoo jacayshahay siday seenba sheegtay shuudad inaan u iibino oo iyadoo ay tiri maadaama haysta ciyaal yaryar oo aanay ka tagi karin inaan xaalad agteeda aan u sameyno bismillaahir rahmaan rahiim laba su'aalood oo isku mid ah sidii horeba ayaanu idin weydiinaynaa marka qolada waxaan ku horeysiinayaa daryeele hadii aad guuleysataan maxaad isleedihiin in yar i dhageys haddaad guuleysataan maxaad isleedihiin waad ku guuleysatay hadiise miyan kala dameysiya mise waan iska mise haddii aad macnihii laydinka guuleystana maxaa laydinkaga guuleystay baa isleedihiinoo halkee bay talo ay ka jirtaa daldalo aa weegnasa haddaan guusha ku horeeyo saddex qodob kow caruurtaanu xareynay oo labaag kow caruurtaanu xareyno laba darba jiifa waxaa kaloo guursan karnaa laba ilmihiinaanaan gurigiisa ku cindi gurigiisa uu garanayo ka soo noqonaya briya ilaa ilmiyara waxbarashadii loo bilaabayo aan waxbarashadii daba socono xarun wax lagu buro wax ku cuno ku noolaadaanu geenay laba qodob kastaxaad inaan ilmihii yaraa anagu daan dhaano xasan damaanad qaadayna caafimaadkiisa anagu shaksiyaad baanuna laakiin institution dhisan oo qaxuntiga u dhisaan inaanu ilmi yaraa ku wareejino nidhi ilmaha caafimaadkiisa wixii kala yimaada dawooyinkiisa wixiisoo dhan inaad ilmaha yar kafaalad qaadaan saddex qodobaan isleyna waad ku guuleysan kartaan dee guuldaradu kolay hadiyad ma noqoto guushu ismalihiin weakness baa jira way dadaalkaanu sameynay kabacdi ilaa maxkamada leh ismalihiin aanu weakness leenahay ma jirto ismalihiin maxaad laakiin isleedihiin hadday dhacdeen laydinka guuleysaaisleedi waa laydinka guuleysan karaa waan aragteen tiim kale lacagta aanu soo reebno baan u malaynayaa inkastoo lacagtaasna aanan u reebin dee inaanu soo celino oan u reebnay ciyaalka si ay dee wax dambaa ugu noqoto oo dib ugu monitor garayno oonan intaasna aanan ku joojin anagu xitaa wixii karaanka ayagaan ugu darno gruubka labaad haddii aad maxay ahayday su-aasha koobaad aan idin weydiiyo haddii aad guuleysataan maxaad isleedihiin waad ku guuleysateen haddiise laydinka guuleysto maxaa laydinkaga guuleystay ayaad isleedihiin waad mahadsanta maamo bismillah haddii aan ku horeeyo guusha ama qodobada aan ku guuleysan karayno horta waa midda koobaade kayskan aanu gacanta ku haynay family reunificationka aanu samaynay kaysaska ugu adag ee la qabta weeyaan
kiiskaas oo naloo cayimay waqtiga aan ku qabanno 24 saacadood ahayd kiiskaas sida caadiga marka maxay ahay la raacayo sida saxda ah procedure-ka saxda saacadaha sida lagu soo koobay way adag tahay waqti badan buu baahan in la qaato waa qodob oo kiiskaas aad u adka waa mid labaad kiisiska noocaas in la helo oo yar way adag tahay in la helo maxay ahay helitaankiisina dhib badan iyo waqti badan ayaa naga qaatay oo maalintii 6:00 galabnimadii iyo barkii aroornimo kabi aan soo xidhanay anaguna guriyay ku noqon san raadinnii 10kii iyo maxay ahay iyo barkii aan guriyay ku noqon kabi bixinay si aan kiiska u dhameystiro iyadoo naga go'nayd in aan maxay ahay kiiska aan ka saaxan okay waa qodob qaybta labaad go'do Ismeli, waxaan oran karaa laba gooraba dad guuleystay baan anagu isku aragnaa marka maxay ahayday way jiraan waxyaabo jiraan as oran karno dhaliil baad ku yara leedihiin waqtigii soo gudbintii report-kii oo kale oo nagu yara noqday urgent oo nagu maxay ahayday nagu yara waqtigii oo nala yara dhaafay intaas baan as oran karaa hadii ay jiraan wax dhaliila kulli bilaadanka dhaliil lagama waayay. Hadda guddiga ayaa waxay ku dhawaaqaysaa cidii tartanka ka hadhay ee laga badiyay bal aynu eegno. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Horta sidaad u sheegteen labadiina qolaba waad guuleysateen sababtoo ah waxan hawshan la qabanayay ayaa waxay tahay hawl maxay heeyday samafal ah waqti dabadan la geliyay laakiin had iyo jeer laba qof laba group ama laba qof mid uunbay haddana ay raacdaa way labadoodaba suurtagal maaha marka waxa caawa laga guuleystay bulshakaab isuna hambalyeeya waa tahay waxaa la soo gaaray daawadeel waa gunaanadkii barnaamijkeena tartanka adeega bulshada oo gabagabo taagan waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa dadaalka labada kooxood ee ka socday jaamacadda Addis Ababa Medical College iyo Armas ay geliyeen in bulshada u adeegaan iyo sidii quruxda badneyd ee hawshaasi soo fuliyeen waxa kale aan aad u hambalyeynaa guddigii iyaguna ka garnaqay labadaasi jaamacado waxaan ugu dambeyntii hambalyeynaa jaamacadda Addis Ababa Medical College oo ku guuleystay ama noqotay guuleystaha barnaamijkan oo aan aad iyo aad u hambalyeynaa waxaan leenahay dhammaantiinba habeenku haydii wacnaado kulanti wacan oo wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.